runtii waxaan ka xumahay in loo jeediyay hadalkaygii meel aanu gogoldhiciisu ahayn, meel aanan u jeedin in loo jeediyey ama la siyaasadeeyey hadalkaygii. Haddaan intaa ka gudbo, anigu halkan waxaan u imid nabad iyo inaan cid nabadeeyo iyo inaan isu soo dhaweeyo oo walaaleeyo, inaan shacbiga kala fogeeyo ama shacbi dhibaateeyo ama cidi dareen iga qaadato umaan iman. Waana ka xumahay in hadalkii si kale loo jeediyey. Dhaqankayga aniga waa la yaqaanaa, waa nabad, waa nabad iyo isu soo dhaweyn weeye. Waana wixii aan dhaqanka u nafarayay iyo islaamnimadu ay nafaraysay. Anigu horaan u caddeeyey, cid kasta oo dhiig daadisa ama dhaqan ha ku daadiso ama siyaasad ha ku daadiso ama diin ha ku daadiso, inaanan mar raba anigu taageersanayn. Waana laygu yaqaanay, waanan ka hadli doonay, waan ka hadli jiray. Shabaab wax naga dhexeeya iyo fikir naga dhexeeya iyo qaacido naga dhexeysa iyo xidhiid naga dhexeeya, taasna shacabka waana ogyahay, waana laygu yaqaanaa, mana jirto, mana aaminsani waxay aaminsan yihiin. Taasina waxa weeyaan inaan ka hadlo fikirka. Waxaan joogay oo aan ka hadlayay waxay ahayd qadabeeleed. Qadabeeleedka madaxdhaqamiintu, madaxdhaqanka siduu markuu isu yimaado wuu kaftamaa. Kaftan beeleed buu ahaa, qadab beeleed bay ahayd. Waanu kaftamaynay, waan hadlaynay. Hadalkayga gundhigiisa maanta waxa weeye, waxalla wixii dad ehel ahaa ee dhibaato mabaadi loogu geystay, mid diineed loogu geystay, fikir cida aaminsan tahay oo aanan aaminsanayn loogu geystay, qarax lagu sameeyey, la dhibay, aad iyo aad baan uga xumahay. Hadalkaygaasi muu ahayn dhiirigelin, aan dhiirigelinayo mabaadida aan u aqaano inay mutadarifnimo tahay, inaanay sax ahayn aan u aqaano inaan dhiirigelinayo maaha, xaasha sidaa ma ahayn. Waan ka xumahay rag siyaasiyiin oo aniga beeshayda ahaa, wasiir ahaa, oo aniga iigu yimi inay iskay garab taagaan oo isoo dhaweeyaan, in soo dhaweyntoodii lagu xagaagtay. Hadalka aan odhanayay miday ila lahaayeen ma ahayn, wasiirada iyo siyaasiyiinta meesha joogtay kaftan bay ahayd, kaftan qadabeelada bay ahayd oo la yaqaano cid walba garan karto. Wixii iga keenayna waan sheegay. Waxaan kaloo aada uga xumahay in lagu xago ama lagu janjeeriyo dadkii daxiyada ahaa ama dhibanaha u ahaa dhacdooyinkii dhacay isdaba joog ahaa, inaan raalli ka ahay taasina ma jirto. Raallina kama ihi, waa nacadaynaya si kaleerna. Haddii loo qaatay inaan anigu dowlad aaminsanahay, shabaab anigu dowlad uma aqaano, uma aaminsani. Waxaan jeclahay anagu oday dhaqameed baan nahay, siyaasiyiintu wax badan ayay jeceshahay inay is-adadkayso. Shacbigii waxaan arkayay media in la kiciyey, in la leeyahay nin dhiiggiin dadka ku raaxaysanaya magaalada yimi. Waxaan ka xumahay beelihii iyo dadkii isoo dhaweeyey ee sida milgaha iyo maamuuska loo soo dhaweeyey, ee aniga sharafta iyo milgaha ila dhinaca taagnaa, in la xumeeyo soo dhaweyntoodii iyo dareenkoodii, aniga lay tuso inaan dadkoodii iyo dhibtoodii aan ku raaxaysanayo, taasna waan ka xumahay. Waxaan kaloo jeclahay haddiiba cidi dhibsatay hadalkayga, waan caddeeyey, waan fikirkayga mabdaayga caddeeyey. Waxaan jeclahay shacbigayga si aan u kasbado oo shacbiga aanay dana siyaasadeed noo dhex marin aan ka duulayo, inaan raalligelin buuxda ka bixiyo arrinka. Haddiiba la dhibsaday, ciddii dhibsatay, ama dhibana ha ahaato ama ehel ha ahaato, cid kastoo qaatay sidaa waxaan leeyahay, umaan jeedin, umana jeedi karo. Wax iga suuroobana maaha, arrinka raalligelin baan ka bixinayaa.